بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. weli bishii barakeysneed ee ramadaan ayaan bartamaha uga jirnaa. dadka muslimiinta ah weli waxay ku ijtihaadayaan oo ay ku dadaalayaan sidii bishaa barakaysan ee ramadaan ay uga faa'iidaysan lahaayeen. gabdhaha muslimaadka in badan oo ka mid ah ayaa aayadaha qur'aanka ku celcelinaya oo aqrinaya. qiyaam bay u istaagayaan, maalintii ayay sooman yihiin, xijaabkooda ayay wataan, maca daalika haddana howlihii adduunkana waa u sii dheer yahay. ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta ee uu waafajiyey khayrkaana aad iyo aad ayuu uga ajir gurubsanayaa. sababtu waxay tahay waa bil samaawaadka albaabaheedu ay ballaqan yihiin, waa bil albaabaha naartu la wada xiray, waa bil albaabaha jannada la wada furay, waa bil dadka muslimiinta ah u ah fursad weyn, shaydaankiina laga xiray. qofka muslimka ah walaalayaal waa inuu ku dadaalo sidii bishaan uu khayr u kasban lahaa. intii hore ee soo dhammaatay, intii gaboodfal gashay oo sidii loogu talagalay aan u soomin, ama habsami wanaag aan u soomin, amase soonkii oo dhanba ka wada tegay, waa inay ayagu laftigoodu quusanin, inta dhimanna ay ka faa'iidaystaan. sababtu waxay tahay bishaani qof hoogaya ma jiro ilaa qof khasaaray maahane. bishaan qof dembidhaaf seegaya ma laha ilaa qof khasaaray maahane. bishaan qof ka fakanaysa in qoortiisa naar laga xoreeyaa ma jiro ilaa khaasir khasaaray, shaqi ahoo ayaan darsaday maahane. sababtu waxay tahay ilaahay naxariistiisa ayaa aad iyo aad u badan. raxmadda ilaahay ayaa ummadda ku soo qubanaysa oo ku soo daadanaysa. wax badan ayay dadku iimaan dareemayaan, wax badan bay cibaadadu ladahayaan oo ay macmacaansanayaan. ilaan waa bishii cibaadada, waa bishii khayrka, waa bishii rabbi subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta uu u nasrin jiray, cadowgooda looga hiilin jiray, kii shaydaan ahaa laga xiri jiray. bisha noocaas ah ayaa lagu jiraa. yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ilaahay rumeeyayow, kutiba calaykum asiyaam, soon ayaa korkiina lagu qoray, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii adinka ka horeeyey loogu waajib yeelay oo kale, ee lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan ayaad mudan tihiin. cabsi ayaa la arkaa inaad heshaan, cabsi ayaad mudan tihiin inaad gaartaan, waayo cabsidu waa waxa keliya qofka muslimkaa ku liibaano, waa arrinta keliya qofka muslimkaa khayrka iyo wanaagga uu ku gaaro. alla ka cabsi wax u dhigmaa ma jiro. qofka rabbi ka cabsaday waa qof jeclaaday inuu janno helo. qofka rabbi ka cabsaday waa qof jeclaaday inuu cadaab ka koro. qofka ilaah ka cabsaday waa qofka raba inuu siraadka si samaa uga gudbo. qofka alla ka cabsaday waa qof raba in risqiga loo waasiciyo. qofka alla ka cabsaday waa qof raba in cilmi uu barto. qofka rabbi ka cabsaday waa qof raba inuu albaabka jannada ku tallaabsado. intaasoo dhanna soonkaa laga helaa. lacallakum tattaquuna, cabsi baad mudan tihiin. dadka muslimiintow aad iyo aad u raaraadiya albaabaha jannada waxa lagu helo. yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, dadka rabbi rumeeyey soon baa laydinku qoray.
yaa ayuha aladiina aamanuu qof iimaan leh ma maqlo ilaa wuu soo degdega. yaa ayuha aladiina aamanuu gabar iimaan leh ma maqasho ilaa dhagahay soo taagta. raxmaankay ka dhowrtaa ay ka warsugtaa wuxuu u diri doono ama uu ka reebi doono. cunto kama degto, biyana ma cabi karto ilaa amarka rabbi ka yimaado. hurda kama soo dhacdo markay maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, waayo howl baa loo diri rabaa ama waxbaa laga reebi lahaa. magacu fiicnaan badnaa, cidda ay ka timidna cizi iyo karaamo badnaa waa allah subxaana wa tacaalaaye. magacuna waa magac iimaan. qofka iimaanka leh wuu danqanayaa markuu ilaah yidhaahda yaa ayuha aladiina aamanuu. qofka iimaanka leh qalbigiisa iimaan baa ku kordha markuu maqla yaa ayuha aladiina aamanuu. qof kasta oo ilaahay jecel markuu maqla yaa ayuha aladiina aamanuu waa soo diyaargaroobaa. amarka loo diri doonuu rabaa inuu qaato ama waxa laga reebay doona ayuu rabaa inuu markaa ka haro. yaa ayuha aladiina aamanuu magac laysugu caasagaa ugu qiimo badan. magaca qabiilka waa nooga qiimo badan yahay magaca iimaanka. magaca iimaanka magac layska heli karaa ma aha. niman heer baadiyaal ah intay rasuulka u yimideen ayay yidhaahdeen aamanaa, waan rumaynay. iimaankay wax sahal ah u maleeyaan. rabbi baa soo dejiyey qaalat alacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. heer baadiyaalkii waxay dhaheen waan rumaynay, ee waxaad ku dhahdaa ma rumaynine. weli iimaanka qalbigiinna ma geline, waxaad dhahdaan waan islaamnay. qalbiga iimaanka qalbiga ayuu degaa, qalbiga ayuu ta'fiiriyaa, qalbiga ayuu weeleeyaa, qalbiga ayuu saameeyaa. allaha xaqa ah waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta nagu sugo, ummad ramadaanka soontana naga dhigo. soonkeena inuu rabbi ka dhiga kii la aqbalee jannai albaab rayaan lagu galay inuu ilaahay nooga dhigo. soonkeena inuusan ilaahay nooga dhigin kii oonka iyo baahida ma ahee dheef kale aan laga helin. kii foorarsiga qiyaamkana inuusan ilaahay nooga dhigin kii daalka iyo dhafarka ma ahee aan wax kale markaa laga dheefin, balse dadka loo dembi dhaafay, naartana laga xoreeyey, ilaahayna baaburayaan ka geliyey inuu rabbi naga dhigan rajaynaynaa. wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaana wa tacaala aclam.